فرتين أيام لجودين مدح لقميتين فرتين أيام لجودين مدح دين فرتين أيام لجودين مساكين تين سيدا وجود أخسها بدن له عبد الرحمن محمد عبد الله ودورتا عيد الله هنشبه يوين يقول هذه يبور مدويه إن عبد حسين يو إن إن عبد عود وأنت يا حسن متان يو إن إن بقر إن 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 بقر شاحيس يو أنت ماشي تشوكتي يا عقاش يا سلادين تبي له هنشبه ما هالصورة قال إن عدك إن اللي هو هنشبه ما هالصورة قال أرين تاسي أنا مرت مليعين أرين تاسي أنا مرت مصونغون سفر كيم مدحوينها ما نشيدوي وكويمي برعو aan madaxweyna qudbadiisi waa la dhageysanay umadu sida ugu soo baxday ugu timina waa la arkay wuxuu ka bilaabay madaxweynuhu maanta dadka wixii la dhameeyay Soomaaliland ee lagu kala tagay ee lagu heshiiyay ee uu isagu u diray cid ayuu ka daba tagay waan arkayayo wuxuu ka hadlay arintii ka dhacday gacan libaax buurta ka dhacday ayuu ka hadlay madaxweyne nin heer magaalo baa wuxuu arkay hal neef tabakeena dhalaysa dabadna saas uu eego wuxuu yiri kan miyuu sii gelaya mise uu ka soo baxaya arinta aad waday ma ka soo bax bay ahayd mise sii gelis bay ahayd ma ololaad waday mise hawl kale aad waday waxaan si aad ula yaabana adigu ku day baad waday madaxweyne markaad lahayd waan xidhxidhayaa guddidii arrintaa dhamaysay iyo kuwii magta bixiyey iyo kuwii hawshaa geystay hadda waxa lagu bixiyey magta waxa lagu bixiyey wasaaradda arrimaha gudaha ayaa lagu bixiyey guddidaana adaa u xil saaray adaa saxiix siiyey maandhiid adaa siiyey haddana waxaad tidhi waan xidhxidhayaa maxkamad baan keenayaa ayaa tidhi waad ku dayeysay لكن dadka aan ku dareemin ku dhageysanayay yaad madax dhaqameedkooda lahayd waan xirxirayaa sulaadiyintooda iyo guddidooda lahayd waan xirxirayaa wax garadkooda lahayd waan xirxirayaa markaad codka i siisaan aan soo baxo ee aan dareemin arrintaa waxaan maanta dareensiinayaa waxa madax dhaqameedkiina loogu hanjabayaa waxa madax dhaqameedkiina loogu dhaaranayaa waa codkiina waa fartiina ninka maanta muuse codka siiyo waxaad ogaataa inuu kaa khayr badan yahay kasuuriga ku rida ayaa kaa khayr badan waxaan idin leeyahay beesha abar jeclo codkiina ayaan lagu dilin madax dhaqameedkiina codkiina ayaan lagu dilin guddidiina codkiina ayaan lagu xirin waxgaradkiina codkiina xor baad u tihiin go'aan baynu qaadanay go'aanka aynu qaadanay nimankaa garxajis ee aynu walaalaannahay ama musharaxa cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi iyo ururka ka oo layidhi xusbi ha laga dhigaaba abar jeclo go'aan ku qaadatay maanta hadduu dhaco cabdiraxmaan dhib kuma laho hore way u dhacayeeno faysalo saddex jeer buu dhaca cabdiraxmaanna markii labaad bay noqonaysaa laakiin iyay ceeb ku noqonaysaa cidday ceebta ku noqonaysaa waa beesha habar jeclo yaan arrintaa la maqlin dhegtaydaasi yaanay maqlin dhegtaydaasi yaanay maqlin cod buu ka qaaday muuse biixi habar jeclo waa idinku ceeb waa idinku meel ka dhac waa idinku gef waayo isagoo maanta idin baryi lahaa buu idiin hanjabiya arrintaasi yaanay dhicin isaga intaasaan leeyahay maalinjirwe codkii kambiga yaanay dhicin kakaca codkiina siiyey cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi oo doorta wadan intaa waxaa i raaca waxaan halkan kala hadlayaa iyagana sulaadiyiintii iyo guddidii beesha waxaan leeyahay waad aragtaana waa laydiin bareero muuse hadduu soo baxo waad ogtiin oo dee jeelku idiin taxaabaya saad jeelka uga nabad gashaan saad jeelka uga badbaadaan sidii hadalkiinu run u noqon lahaa waxaad yeeshaan olole iminka qaada nin walowba bax guddidii ha baxdo sulaadiyiintu ha baxdo boqoradu ha baxeen dhammaantood nin walowba oo habar jeclaa oo waxgarada rag iyo dumar waxaan leeyahay baxa oo olole u baxa kelmad kalena dadka shacabkaa baan leeyahay war waxa laynaga dhaadhiciyey cabdiraxmaan muqdisho idinku darayaayo waa huwen waa been waa nin somalilandira waa nin reer sheekh isxaaqa waa nin xilka qaban kara waa nin mutacallina wallaahi toddoba sannadood oo aan la joogay xukuumadda muuse biixi toddoba daqiiqo aan la joogay baa nolol dhaamay oo arag dhaamay oo sharaf dhaamay cabdiraxmaan maxamed cabdilaahi run baan idiin sheegayaa abar jeclo yaan laydinku odhan xamar buu idinku wadaa yaan wax magaratada la lumin
تضرب صندوق أن أكتئجنا أن حكومة دامحة وهيستي مصبي وحن نقول دامي تضرب دقيقة دود تدوم برو أن لتشوقي عبد الرحمن محمد عبد الله وأن شرف دامي وأن كرام دامي يا الله إذا كنا مشغولين وحا مقدوشنا عبد الرحمن نما جين كرو مصبي حنا ما جين كرو إذن كي إذن كقوضة عدكو إذن كعدل إذن ودينية إذن كحق أولى إذن نما غادي كرو نما بيحن كرو مقدوشنا إذا كنا ترى كرو ثانة إنت أحسن كلا وأنا أقول أنت أنا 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 وأن مر أنا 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 وأنت يا حسن متان يا بقر أن بقر شاحيس يا أنت ماشي تشوكتي يا عقاش يا سلادين أنت بلو هنشبي ما هالصورة قال إن عدكين اللي وجوه هنشبي ما هالصورة قال أرين تاسي أنا مرتب مدعين أرين تاسي أنا مرتب بسون نقول أرين تاسي إسكا إلالية